السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سوى دواد مقصد بيدك جكتان با آدي آدبا مازدب شد فيديو المركو بادي مرلا بادبا إلهي كسوكو آدي قيام مهضاس كلا صاحب يال واحكا عود صنيع كومنت لايك شير عن سبسكراب سير شير قريق ولو داك دات كاقا ديانك سو مادي صاحب يال دباتوي ما انبا كتاقن أنا قوال الله دوردان دباتوي ما كتاقن لكن دباتوي كوو وين مارتي حق حدودة وغي مارايا حدين نقطة حقن مو يالي وحاكا شرع دباتوين يديقك عصب ayaa ka taagan dig cusub baad daadanayaa macna deegaankaasi ama magaaladaas mooyaale waa magaalo xuduud ku taala waxay la wadaagtaa Ethiopia iyo Kenya iyo Somalia intaba way la wadaagtaa waa magaalo ganacsiyeed waa magaalo ay ku taamayaan ormadu in ay gabi ahaanba la wareegaan waxa lagu leeyahay waxa ku qabanayaan sanad guuro ama dabaaldeg ay macnaha ku sheegayaan boqolkii sano inay yara boqol sano jirsatay sida caadiga in magaaladaas boqol jirsatay yaa la rabaa inay u dabaaldegaan yaa magaalada lahaansheeda iyo deegaan ahaan ilaa qol walba ilaa waxa weeye ilaahay meelba ku beeray deegaan ahaan dhulkan yaa u leen yaa la rabaa inay u dabaaldegaan boqol sano jirsatay hadday hal sano jirsato hadday laba jirsato iyo hadday hal milyan jirsataba yaa la rabaa inay u dabaaldegaan dadka deegaanka iska leen ayaa la rabaa inay u dabaaldegaan haddaba waxaa la yaab leh markii باور شركة أما سامي قيب سيغا ديغان كاس قيب أرملسي تاسا معنا مركة أرمال لأي أبلاي مركة هاد لأي أبلاي منه إن أرمالو أود بالتكتو بقول جير كيدا حدا معنا مغالا داس مغالا داس وحلو قولي تاريخ دا مركي لا فيري ومغالا قديمة إلا بقول صدح بقول أوسانو بيشرتا لكن أرمالو انتا يسود دقين وإلا بقول سانو مركة تدكت ديغان هان مغالا داس أود الشينا وضد أليات ترير dad maana waxaan dhigi karnaa deetirada markii loo barbardhigo oromada malaayiinta oromada ee loo barbardhigo aad bay uga yaryihiin sida ay awgeed waa magaalo aan lahayn jasiirad iyo xeebo midna aan lahayn balse u dhigmata magaalo gebigeeda oo bad ku taala maxaan u dhigi karnaa macnaha gebigeedaba xeebo iyo bado waxyaabihi adigu hantidi ama dakhliga kasoo geli lahaa dhul adigu barwaaqaysan oo xeeb leh oo maxaan ku dhahaa adigu wax kasta leh dhulkii yani wixii hantida intaa leeg ay kasoo geli lahayd laba jibaarkeed ayay magaaladaas soo saartaa macnaha heerka ay dakhli ahaan iyo magaalo istraatiiji ahaan iyo sida halka ay ku taalo iyo maarata ganacsiga dhadaaqa ee maarata ka socda oo kale magaaladaasi awal hore mayna ahaan jirin magaalo dagaal mayna ahaan jirin ilaa intii hadda ormadu ay imaatay ee dhulka ay soo degeen ayay bilaabatay macnaha qalalaasadan iyo dhibaatooyinkan iyo dhiigagan cusub anaa hadda sanadii u dambeeyey ayay bilaabatay in macnaha oromada iyo soomaalida isku dagaasho dhulkaas marka deegaanka soomaalida xukuumadda hadda joogta maxaa uga qorshaysa magaaladan bas maaha magaalada oromada ee la wareegeysa dhul badan oo hadda soomaalida ay leedahay oo waxaa jiraba u diwaan gashan oromada haddii ay noqoto raaso iyo laga hida iyo maxaan ku dhahdaa dhul badan oo adigu soomaalidu ay leedahay oo waxaa jiraba yacni gebi ahaanba u rajista garaysanba maabka ay aad u geliyeen baa jira marka maxaa la filan karaa oo maxaa macnaha dadka yacni mas-uuliyadda hadda ay saaran tahay ee xukuumadda hadda deegaanka soomaalida maxaa u qorshaysan in macnaha dadkan leen waxa weeye dadkan ayaga mas-uuliyad ka saaran tahay ayagaa la rabaa inay difaacaan dadkan ayagaa la rabaa mas-uuliyaddooda inay difaacaan marka dhiigan cusub ee daadanaya dhulkan badan ee dhulkan la qaadanayo yaa ka mas-uul yaa ilaahay aakhara weydiinaya yaa ilaahay aakhara kala xisaabtamaya xukuumadda hadday joogta ayaa ilaahay kala xisaabtamaya xukuumaddana ma aha xukuumad dhugle ama dhagaleh oo shacabkeeda maqasho ma aha xukuumaddan waa xukuumad rabitaankeeda iyo indhaheeda iyo aragtideeda inta ay gaadhsiisan yihiin ku shaqaysa wey xukuumaddana waa xukuumad iyadu waxay rabta disho waxay doontana noolaysa wey xukuumad dadka shacabka ka dambaysa ma aha sababtuna waxa weeye dadkani ma soo doortaan ayagu dadkan meesha u xukuma mas-uuliyiintan ayagu dad ay soo doortaan maaha waa loo soo dooraa siday awgeed nin aan shacabka ka cabsanaynin oo aan ka cabsanaynin yacni berri ka maalin in lasoo doorto aan ka cabsanaynin oo inta uu xilka isagoo joogo dhaanso liq waxaad samayn karta samee ay ka tahay hadda ninkaasi mas-uuliyad ma fuuli karto ninkaasi mas-uuliyad ma fuuli karto waa loo dhaariyay kitaab qur-aan maray mooyaane
وحقو معنا قبان كرو وإلهي أبورتا هورتا مجرو تاواد قرتين صومها مركا شعب كان ديغان كاس كي السياشة دي ديا يمرغل باستفاعة وحلود بهاي إن استفاعة ولكو حوريستان محاكو لالا مركي عانا قناع السيغان حاد صعودية لراغ يلا عقاهن ماش هاد كتيرا قويان كاس أيال الكوسو الرعية قويان كاس حلا بابي مركاس تنكو قلالو عبورتو لكينا الدفاع أو حدا أو معنا مقرس حدود حدا مركاس كبعدي أياد نوران كرتان هنا بذكر نوران كرتان لكن انت كور رئيس يعني أو لكينا الود بالدقة هي أو تاريخ الود أحسن من سنة هي أو مقرنا سوح لقيا لنا هي أو باور شارك أولريد لكينا قيب للو ريقبة تي وحاوي تنطح حكومة ده حد الديقاك سومالي ده maxaa u qorsheysan in macna dadkan leen waxa weeye dadkan ayaga mas'uuliyad ka saaran tahay ayaga la rabaa inay difaacaan dadkan ayaga la rabaa mas'uuliyadooda inay difaacaan marka dhigan cusub ee daadanaya dhulkan badan ee dhulkan la qaadanayo yaa ka mas'uul yaa ilaahay aakhira weydiinaya yaa ilaahay aakhira kala xisaabtamaya xukuumadda hadda joogta ayaa ilaahay kala xisaabtamaya xukuumaddana ma aha xukuumad dhug leh ama dhagaleh oo shacab keeda maqashan maaha xukuumaddan waxa xukuumad rabitaankeeda iyo indhaheeda iyo aragtideeda inta ay gaarsiisan yihiin ku shaqeysa wey xukuumaddan waa xukuumad ayadu waxay rabtaa disho waxay dantana nooleysa wey xukuumad dadka shacabka ka dambaysa maaha sababtuna waxa weeye dadkani ma soo doortaan ayagu dadkan meesha uu xukuma mas-uuliyiintan ayagu dad ay soo doortaan maaha waa loo soo dooraa siday awgeed nin aan shacabka ka cabsanaynin oo aan ka cabsanayn yacni berri ka maalin in la soo doorto aan ka cabsanaynin oo inta uu xilka isagoo joogo dhaanso liq waxaad samayn kartaa samee ay ka tahay hadda ninkaasi mas-uuliyad ma fuuli karto ninkaasi mas-uuliyad ma fuuli karto waana loo dhaariyay kitaab qur-aan uu maray mooyaane wax uu macnaha qaban karo oo ilaahay abuurta horta ma jiro taa waad garateen soo maaha marka shacabka deegaankaas kii siyaasha dhiig dhiya ee mar walba istifaaca waxaa loo baahan yahay inay istifaacaan dhulkooda xoreystaan maxaan ku idhahdaa markii yacni ganacsigan hadda socda iyo raraaqan iyo lacagahan meesha hadda ka jira qoyaankaas ayaa lainku soo raacaya qoyaankaas hala baabi'iyo markaas tinku gadaalo abuurto dhulkiina la difaaca oo xidha oo macnaha magaras xuduudda xidha markaas kabacdi ayaad noolaan kartaan nabad ku noolaan kartaan laakiin inta ka horeysa oo dhulkiina lagu dabaaldegahayo oo taariikha lagu dhex samaysanayo oo magaranaysa wax lagu yeelanayo oo power sharing already dhulkiina qayb lala wareegayba dee waxa weye taasu nolol ma ahaanayso idinkeen idin tallaaday.